ارغان اي دندن وعن دونينا قبل دعنا من دقي عولاه هو فديسته نبو لسواري أبان رويال هوتيل وهوريالكي هوتيلادا وانا لوج آد كهيلي سوء رمان أديك يدا آدوبا هانتهاي يا سلام ساريرو جوجل قرحون أو سينجل إيا دبول له سامي آوو غما ديو أي سي قبو غي سحان سحل موديو انتانيتكو آدن سلوغين حواريهي سو ساريو علاشان هاي اسبيدا iyo TV flat screen oo akhbaraadka caalamka kala socon karto ayaa qolkaaga ku soo. Aban Royal Hotel waa lodge aad u qalabaysan waxaana ku sugan shaqaale u diyaar soo dhaweynta macaamiisha. Hadii ay baahi ku qabato meel dheer adigoo aadin telefoonka qolkaaga kugu xiran ayaad wacaysaa isla waqtigaasna waxa dalbato waa lagu keenayaa. وانا هادا اسي هادا نهو او وقت بدن مقادة نيسو عبتا نقابو عنطردن له اياد كهلسا ابان بوينت ريستورانت او قيب تسارا كو تالا هكا ريبن لوجكا وحاو لي هاي مساجد او قيب تسارا او اصلادا هكو توكن كرتو لوجكا ابان رويل هوتيل وحو معاميش اوغو بشارين ايا عديبو ميل فوق جوغا اما سفر كسو سعودا انا ادبو غرايسان كرتو عديبو سو وعيسا تليفون كا شاشة دكاغ موغدا Hacker Raven Upper Royal Hotel waxa uu leeyahay elevator ama wish la raaco. Nicaw udgoon iyo hurdo raaxo leh ugu imow Upper Royal Hotel. Upper Royal Hotel waxa uu ku yaalaa magaalada Garissa gaar ahaan daarta Naivas ee wadada Kismaayo Road ka soo horjeedka isbitaalka weyn waxa faahfaahina oo intaas dheer kala xariir lambarka shaashada kaaga muuqda. Annaga diyaanay masuuliyiin wax alla wixii uulan rabanoor darad meel bantege mise ana jua meelo do madina ya location ko kuleri madam manzar interview asada khamis tila sami ya garan yo ila lambu la meshu ka soo tage interview la sami uulan sa ku jirtaa shee kala iyo mansul mun chaawu mc ba dorate muka na viongozi wengine kweli wanajua hadi yo kaisha kanin an location gas hen aulan la si ma ma nini si sina ta shida mimi ka pata yo habari na nikaenda kwa DC hata manti shanti ya walisa wa hanu malal arintu wa kakidme ila ani ahman ana yasarani wa meshi chief ka anjina ya sa'id al-tris wa hama kaka banun wa hama kilana ina wa madina west inin aulan la sin donon afrad أنا ليش ما أقول ده؟ أولاً بني. والله في مصر. سينا وكابي. أي دوم كه؟ قبل مني. نيكو هو من أولاً يسينا ده ماشى. ستشاوي. قبل هذا ويل هذا. محمد يل. أنا المسؤول أولاً. بور أولاً أنا فاتك جيت. ما بيرجع علي كان يا ما. ما كان ما هذا الرجال. أولاً وأولاً من الدنيا هنا. هي من هنا ده خلف فقيدون ثلاث دلال اسمانسنس. ارغان اي دندن وعن دونينا قبل دعنا من دقي عولاه هو فديسته نبو لسواري نيك على سوار ما نضيف جامع الى مدى لطاقة عندنا ايه الى مدى لطاقة انا مسلم ايه ده مسلم نبو عليها تاقي وانو شيء حتى ما وين شيء ايه سياسة انا نسيت حق المغرب لكن ما انت السياسة ما يفرق وحوين بل ما يمغني دونتي عادي الوسط السياسي يقول وقال لي كان يسوى هذا لو ما بدي انا شغلين يدي دخل ده اما الا يبسط له ما ناموس كده على يدين ولا حين ده مش عيره ما هو تقول انظم واجي من ما يبغى عمان في عيران ولا هذا الشغل وبلا توفيق الينا ما تقول انا سيو رب الله نسيو عافيه الله نسيو قد ما نسك قوي كان سيدي وهلك مغير اركا ان ده وينا غوبينو وانك غار مرايه Goan ki rasul ki o maaha gara shaddi meyde Inan goa hakena ba wahi ila gudbure ya yana idin garwa gziri ya gali ya mankina Inan goa hakena ba wahi ila gudbure
garwaade ragino ha gabi ahan temba go ashal kan nimman kis garwaade ragino ha gabi ahan temba go ashal kan nimman kis tawdo tagawaye ya good ke jiray to khawasi dey gobi aha taaye good ke jiray to khawasi dey gobi aha taaye lama haasi kara gurgurin saaran gudihiisa gunta xidiidka u kala furfurin geedka iyo dhicine gunta xidiidka u kala furfurin geedka iyo dhicine gabaad liina haysdhigin intaad gelin ballan guuso dirfa gelma oo gabaad kuma soo gaaye kama gaabsado calohu waa geeda maariyaaye gacan buhus ruuxu ma noqdiyo uli gargaartaaye gabaahir cidnu joojiya ruuxi gulbida gelma walaa damraan ma iraxday socda gaabaadhiye nini garanba waaye gada caawa guurucdaasba guntin kala ballaan ku furfuura gabaygu waa kaase hal waliba godbay buuxisaatireeda geeleeda gaydhantiya mito jee hadday garof ku kallaado godlambaariyaa joogto oo soo guruuniciya geelana cabeer guranla iyo qaargaroofyaaye gudhalliyo irmaankula iyo gaajo reebdihiine gaabistiyo magantaba haddaad gini saluugaysa gaawa buuxis baa joogta iyo garoosti dheereyde geelabaydaydayaan qaalma guutaaye guutaaye meel joogta ee geli ammaankeena gelma walaa dabraan mayri haday socda gaabadeeye gunti kala ballaan ku furfura gacal si loo kaalo gimbarla ma ahaadiyo nimaan gaarba loo tabire gabdhi waa bakhay lama noqdiyo kii gacmaha laabto gaajana ogsoro waktigu waa isgadiyayaaye gardaradaas oo keeya ha ka carar waa guniya ceebe ha guntina gafkoodana ka carar labada gooroodba goobaa joogta ayaa laga gartabay gaarinamaygadi arkii baa loo dhaqmaa gebi ahaantaaye gurgurka hawada guuxin noqo in la gaaranayo geddiga adduunyada ka jira garabka koorayso garba duubanka looma xidhe gacan tuubaalaysa gurufiya samaankay tagtaaba qaaba gacantaada waxaad gabi dhaclaysiyo waxaad galow ka gooshaaba gagur malaaba goor falashaa odkuga maaday